مقعي ويوسف عقاق لسبرعي تقيسة أنو تقيه مقعي وهبا قباد لسبرعي تقيسة أنو بران تقيه مقعي وعبد الكريم محمد حرسي كم مقعي ديربوشي لسبرعي تقيسة أنو تقيه مقعي وبح فهمه لسبرعي تقيسة أنو تقيه مقعي وعبد الرشيد عبد الوهاب حسين لسبرعي تقيسة أنو تقيه مقعي وسجل بلدك لسبرعي تقيسة أنو تقيه مقعي وعبد غنيس كفلان لسبرعي تقيسة أنو تقيه مقعي وفاطم رياض لسبرعي تقيسة أنو تقيه مقعي ومحمد عبد الحسن محمد كوفنده لس وحي تقيسة برعه أنو نوح نصعد برعه مقعي وحمد عبد الرساق محمود لو قرن أوقي حمده الهبلد لسبرعي تقيسة أنو تقيه magacaygu waa khadar ciise dheere lisburcay tagaysa anoo tagaya magacaygu waa sahraylays lisburcay tagaysa anoo tagaya magacaygu waa cidrus beershiya lisburcay tagaysa anoo tagaya magacaygu waa ciima abdi axmed mis waxay tagaysa magaalada burco aniguna sidoo kale waxaan tagaya magaalada burco magacaygu waa yaala abdirahmaan lisburcay maraysa anoo tagaya burco magacaygu waa leeyle ibraahin cumar waxaan ay mulkiilaha jumeera lis waxay tagaysaa burco anoo aan tagaya magacaygu waa maxamed xuseen cali kunaanaysan maxamed dal fanaan lis burcay tagaysaa anoo aan tagaya magacaygu waa amal gelin lis burcay tagaysaa anoo aan tagaya magacaygu waa ismaaciil cabdillaahi ubax asaasaha codka ubax lis burcay tagaysaa anoo aan socdaa magacaygu waa yaan axmed maxamuud ku magac dheerayaan lis qanin lis waxay tagaysaa burco anoo aan tagaya magacaygu waa asma gelin lis burcay tagaysaa anoo aan tagaya magacaygu waa axmed maxamed iidaan tababaraha koowaad ee kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda ee hargeysa bulsho lis burcay tagaysaa anoo aan tagaya magacaygu waa shukri caw lis burcay tagaysaa anoo aan tagaya magacaygu waa cabdicasiis maxamed lis waxay tagaysaa burco aniguna waan tagaya insha allahu tacaala magacaygu waa xawaale deeqsi lis waxay qabanaysaa burco aniguna waan ku socdaa magacaygu waa maxamed yuusuf nuur amare lis burco ay tagaysaa anoo tagaya